Время до войны! Устраиваем! Waxaan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa lixdan guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26 June 1960, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1960. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii Tixdii Gabayga ah uu noo tiriyey, oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu tiriyey, ku magacaabeed kaana sii kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimadoonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorowdeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weyneynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee eebbe na halalsiiyey inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno lixdan guurada sanadkii la soo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u farbadan inaan qabanno oo lixdan guuradan ay ka weynaato kuwii hore. Bacdama aan lixdan jirsanay, laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeena xitaa socodkii yareeyey. Wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay, laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bulolleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax bannaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen
waxa kaliya oo gobolnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada. Waxa kale oo mahad kale halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tagay oo aan hayna hadda. Halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobolnimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL, waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobolnimadoonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag, waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujino doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujino tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga, inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobolnimo iyo midnimo, in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo, in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobolnimada aan ku naaloonno. Kuwii naga horreeyey oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal. Su-aashu waxay tahay, maxaan annagu uga tegaynaa kuwa hadda jooga? Waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya xor noqotay, inaan midownay, inaan yeelanay dowlad. Midnimadu macnaheedu waa xoog, xooggaasna aan ku istaagnay. Dadkeennii ay ku heleen maxaan ku idhaahdaa adeegii bulshada, dhalinyaradeennii ay heleen iskuul lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, in la dhiso amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeenna la dhiso, kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka horeyno oo cidda naga liidata aan kaalmeyno, aan gargaarno. Maanta marka adduunka aad aado, cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinay, iyay marwalba kuu sheegaan iyo sidii aan garab u siinay qolooyinkii markaas dowladihii aan gobolnimada gaarin. Waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo. Midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag, midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka haqabeelaan adeeggooda iyo wixii dowlad laga rabay.